الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أرنت أنقادك وحفظ ما يسوعنا نقطي واجي محمد سيادة اللي جوتشي قاد كمر لما منوعي أدرك أولا لقى جوتشي قاد كأل لقى لما منوعي دوردي ويبرتي حدنا وصوعنا نقطي qaadku waa balwad weeye balwad waa balwad ha balwada markuu qofku bartana iskama celin karo iskama joojin karo dadka su'aashu waxa weeye daraasad u baahintee dadka qayisho qaadka cunaa kharashka ku baxaa waxa la yiri waa malaayiin intee qaadka cunta ma la joojiyaa si lagu joojin karo muxuu ahaa markii ummad laga bedelay dhaqan oo dhaqan kale loo bedelayo marka ugu horeysa waxaa muhiim ah wacyigelin iyo wuxusheeg iyo wacdin waa muhiim haddaan tusaale ku siiyo quraysh tii maka joogtay khamraday cabi jireen oo ka ganacsan jireen kolkaas baa waa dambe khamradii la mamnuucay oo la xaaraameeyey kolkaas bay joojiyeen madiina baan filayaa markay ahayd madiina markay tageen baa marka la mamnuucay khamrada maka intii la joogay xoogga waxaa la saarayay dadka in la dhiso alla la baro ku xiraadaan hadalkiisa maqlaan iimaankoodu dhismo markii iimaankii iyo caqligoodii ay dhisantay oo ay diyaar noqdeen baa markii dambe iyagoo madiina jooga khamradii la xaaraameeyey aayad soo degtay ayaa xaaraamaysay kolkaas baa waxaa la yidhaahdaa magaaladii magaaladii waxaa la yidhaahdaa durdur noqotay durduro khamro aa noqotay kii afka ku hayay wuu tufay kii dhaladu ugu jirtay waa daadiyey kii koobka wuu sayray kii dukaanku intuu soo qaaday oo gadayay kartoonadii wuu daadiyey ilaa ay durduro khamro aa noqdeen aayad keliya hadal keliya baa joojiyey dadkii dhaqankoodii bedelay Maraykanka bari isku dayay khamrada in la joojiyo kolkaas baa waxaa la yidhaahday malaayiin baa la xiray malaayiin baa la ganaaxay malaayiin baa la khasaaray markii dambe markii la arkay dadkuna in ay samaysaan oo guryahooda ku samaysaan kuwa caafimaadku daran oo khatar ah waa la iska daayay ma jooji karin naga daayaa la yidhi markaas madiinana waxa weeye aayad soo degtay baa joojisay dadka oo la dhiso qaadku waxa uu yahay dad badan waxay u haystaan su'aalo qaadku inuu yahay sida maaragta khudaarta la cuno kale inuu yahay ama wax yaroo kafee la cabo inuu yahay laakiin waxa weeye waxa la yiraahdaa dee culimada ka hadlaysa xaaraanimadiisa waa laga hadlay kuwa yiraahda waa xaaraan waan arkay kuwa dhahaya waa xoogaa waa ka hooseeya waan arkay marka dadka in la wacyigeliyo xumaanta uu keenayo iyo waxa uu u keenayo qofka caafimaad ahaan iyo dhaqaale ahaanba taas waa muhim wacyigelintaas la qanciyo oo dadka tirada yar lagu qanciyo la joojiyo taas waa mid qayb lagu joojin karo weeye qancintaas waxaa ka mid ah lagu joojin karaa qofka qaadka cuna inaan mansab loo dhiiban madax inuuna noqon looni dhiiban lagu ogaado mansabkaas qofka qaadka cuna laga saaro shaqada laga saaro ha in la yiraahdo xataa haddaad qaad cuntid ku guurin mayno ha marka inuu noqdo mambuud oo kale meel uu bulshadii ka galo buu waayayaa markaas daraaddeed buu isaga daynayaa muxuu ahaa midda saddexaad waxa weeyaan in lasoo saaro qaanuun ama xeer mamnuuca oo la yidhaahdo qofkii waddankan lama soo gelin karo lagama beecuntani karo lama cuni karo taas waxaa keeni karta waa dowlad xoog leh xuduuddeeda maarata haran karta laakiin waa shay xun waa sun iyo waabaayo waa waxaan faa'iido lahayn qofka jirkiisa caafimaadkiisa muxuu ahaa baabi'inaya mustamicii aabbaha qayila aabbayaasha u badan hooyooyin waa jiraan laakiin ma badna aabbayaasha qayilaana waxay noqdaan wax matarayaal bay noqdaan badankood inkastoo aad arkaysid kuwo waqti gaara qayilayo haddana shaqaysanaya ay jiraan laakiin dhaqaalaha ayuu khatar ku yahay ummadda marka
هذان تسأل إنسية دتك وحير هذان إن لبنان شيكلوب إن بان دين شيء يعني إن أوقات عن الشري إيه لو ذو إسكت هايير وذو حير قات كان عن الشري إن نيروبي عن تجي ولا شيء بعد دبده كتمت سبونسر بيجي حريسي دبده عن همنعين عن آدنه إن لو قال بيدقتي نقول أنا دقي نقولنا يذا يعني كذي مشكو أراسي وأراسي بيكوجرته ما أمين بعد مركان قات كي يسوق قات مشكو هني مركان مارسر مريو مركان مرقامي بروح يوصل على مركان مقا وروح يوصل على أيام فلية وروح يوصل على النظافة وحكي قبوا كل كاس ما إنتان أرضي ما النظافة دي هرت نركي قدام بعدقاي ويل كي يشكي جلابت قدام بعدقاي نور كي بعدقاي مركز أول حير أقولك ولا شيء يهودي ولا شيء وأروس أقولك يهودي نسيم دهر الباك ما يحرن بعد مرضي أي هو أنا يدي إنك يلا كسر دير تي الله سبودي مركز إن حين سبودي إن الله تجيو نقيو إن ماركتها وهذا هو واحد يروح محاد أي بيتروح محل واحد سميسيو ماركتا النفطي وأركيو ضد ماركتا إن قا قاون بمرضي كديرته واجس وحن بلن قاضي وادم ب أنا قاض والنساء كوتشو شيء قاض كيوية ميت كنا محيري إن محوها صدق ذي بأن لد جنيد مركب وان تجي قاض بان ماركتا صوحنا يا نوم رخاصن بالباب في سوق راعي صدق ذي بأي قفرتي إن قال كي صدق ذي إنت عن سريته هذه سياحه دوق بروي يعطي مركز يدون برسد يبي يسكت حتى كرسي هبين كيوردن سلاد دي مركي لادم يحاس كي يسوق عادي ما إذا كيسوي ترنا هذا نا أحد كي يسوق عادي ترى سرير تيدي وسياح ذي هذا الباب كي هو كرا فراي بيترى مسيسي بهردة نلك إتادر وهذا موالن تاي بيترى متى قال مياش هردة حاجة هردة ورقل كي هو يدي سرير هو يدي بس حتى بيترى هو يدي ومرت الباب كافرتي وميل سياحتي ودي بسريتي مركا كسياحتي انت اسكو حشوتي ببرسده تاني حالي فديدي وهكذا وحان قوس ان ان اسكدا يو فول حمودا اي عيبتي ugu dhacday qaad dambe in aan unaan joojiyay biir marka sheekooyinku waa badan yihiin marka duluciisa laakiin waxa weeye een waxa kan culimadu inay ka hadlaan een dadka een muxuu aha waxyaabo waxa la yiraahdaa marmarka qaarkood hadii la yiraahdo qaadka xataa hal anshuuro oo anshuurta la qaaday hal badiyo 100 jibaar laga dhigo oo intuu qiimihiisu yahay in leego hal la saar hadii la yiraahdo xataa waayimayaan masuulka waa la waayay qaadka lama waayo wakeenayaan ha wakeenayaan waa lagu gadaya dad badan ba xataa askari iyo dadka qaadka cunaa soo ma garan badii qaadka waa helay waxa la raashay inuu lagu siin laakiin qaad lagu siiyo marka een waxyaabaha wax ka qaban kara waa dawladda een markay dawlad xoog la timaado een ilaaliyaha qofka madaxda ilaaliya marka tahay oo qof tahay oo dhaaratid dhaartaada waxa ka dhabeyn kartaa dhaartaada waxa ka dhabeyn kartaa kolka aad sameysato een hay'adihii dawladda marka aad sameysanto marka xiga waxa weeye dhaarta aad dhaartay oo rumaysantay inaad maarataa rumaysid ee ka dhabaysid ku dhaqantid weeye een hadii niba waxa la yiri bari een geel buu dhici jiray markaas la soo qabtay kitaab baa la marsiin jiray quraan markaas kitaabka mari jiray barigii dhamaa kitaab loo keenay muxuu aha yar mushaf yar kulaha mid ka weyn baan mari jiray intuu gacanta saaray wuxuu maleeyay kitaabkii hore inay kala weyn ka mid ka weyn baan mari jiray kulaha ha mushaf yar baa loo keenay kan ka weyn baa mari jiray waxa ay u dhaceen dad badan marka dhaarta uu dhaaranayo een marka gudaha qofku uu ka maran yahay iimaanka oo daciifo een qiimo lama laha dhaartu ha lama laha qaadheen muxuu aha dhaartu qiimo lama laha een alla ka cabsiga waa meesha ka baxay een haybada dhaartu marka waxa loo sameeyay qofku inuu yiraahdo intaan dhaaran lahaa runtaan sheegaya intaan dhaaran lahaa xaq aanan bixinay intaan dhaaran lahaa waxaan ku dhaartay baan qabanaya waxaa lagu taas oo dhan baa ka bixilahay marka waxa weeye sideedaba dadka bini'aadamiga ee dhaarta ah noqoto ama hal lo'da inuu dhaqankiisu isbedelo waxa ugu muhiimsan waa qancinta in la qanciyo hadduu qof qanco rumeeyo oo qanco wuu iska daynayaa waxa xun haddii uu dayn waayo maxaa la sameynayaa haddii uu dayn waayo waxa loo sameeyey nidaam baa loo sameeyey hadda markii xuduudda la yiraahdo baa la ogeeyaa markii la yiraahdo iyo
dad badan ba intee waxday berigi mid nabiga intee waxday waqtigi mid Abu Bakar iyo Umar intee dad yar ba khaladka ku dhacay laakiin dadka inta badan waxay isaga deyn jireen absi ay eebood ka absanayaan isjirid ay iska jiraan eebood iska jiraan taas u keentay marka dadka ruuxooda in la nooleeyo lagu badiyo maaragta meel kastana maarto culimada door weyn ka qaataan arintan si loo joojin lahaa looga hadli lahaa meel walba marka qaar ku loogu dari lahaa hata muqararka iyo manhajka iskuulaadka loogu dari lahaa waxbarashada wacyigelinta warbaahintu ay ka qaadan lahayd maaragta waxaan waxay u xulinayeen macnuhu waxa weeye ummadu inay umidowdo dhaqan ahaan iskuna bedesho in la joojiyo waxa kan dhaqan kasta oo xun oo dhib u keenay ka yar ummadda iyo bulshada iyo caafimaadkeeda iyo dhaqaalaheedaba.